هذا واحد يقول يا أقاسمها سهن كيس حسن عمر. بسم الله الرحمن الرحيم. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. المرك روح السلام يا دمان والدينت يا قدومياشا يا برشاد الرئيتك يا وليبا معايا إذا دكتور كا وعما سكحير كقريب تري مركز سومال لانو دان ونلت شو دكتور يعقوب وانت كم هاد علي مركز كواد كسوق قبل كان نجلس وقف كشان حفلة دان كوبان وعن كريم انه وعن وقم هاد علي واردين تيجوا نطو مركا كقوات صحن معويا واسبيتال ديمرا يا حنانين يا قودين انت اسيس وجرته وحويا ده بولا سيجا يا شقده دوا منتو هسبيتال mental kuna hadii jeer waxa weyn siyaasad ugu leeyahay dadka halka qofka marka la keeno runtii ma nidaam baa la mariyaa qofka waxa weyn qofku ilaa hadii jeer la soo cadeeyo inuu meeshan u baahan yahay waxa weyn lama keeno qofku waalid buu wataa dhaqtar buu soo maraa hadii jeer qofka dadku balwaduhu la tageen hadii jeer aan iyaguna dhibaato qabin laakiin balwad uu haysana iyagana waa lagu hayaa meesha waxa weyn dadka waxa weyn taa marka laga yimaado anagu waxaanu fidinaa adeegyo kale oo ay ka mid tahay maxaa qofka in loo sameeyo inta meesha ku jiro ويسكف فدي لها وقت بدك قادن لها إن لا سمي يوم أنا أقف كي أنا دريمي وح عاجزة مركب حنوس من إسكول فرصنا كعمل بالله سمي وحلو سمي لابريري ما أنتي وقت جاي قاتن بالله سمي وحلو سمي سجنا مسجد أي كل عبادة يستان أي كل كذا صلاة يجتمع أي كل كذا وحلو سمي جرون كي بدك عيارين وحلو سمي يضع أنا معها إذا قيبتي قرآن أورنتي لما كا خميس كحرنا جريس كسكوا كحرني وضد هذه كان قرآن كديت وساهم واحد شقين يستوي مدوي مك تمس صنع أخت هرا الله أساسي رنتي وحوي مركي عن ساهم بلوني ساهم هذه شير وحنكو بلي من جريه كوان أو رنتي عن هين اسمه أنا الله هنا وحوي يعني اسمه عن أركستان يبلي على أركستان وحوي يعني وهذه شير ساهم باره وحوي مك هذه شير مك استو أختي اللي تشوجه به طلابه وحنا قلنا سميت سهر مرتا حاجة عن عاف مظهان حاجة مكان ساي هرم هان اسمها مرجع وحوي يعني ساهم ما أنت بدي ميسي قردن يمكن دوار كسينينا waxa weeyaan waa dufcadi toobnaad ay ka qalin jibsa halka sahan qoladan hadii jeer waxa gacanta ku haysa oo nagala war haysa wasaaradda waxbarashada jamhuuriyadda Soomaaliland iyada imtixaanka ka qaada iyada shahaado u sameysa iyada xaflada lafta soo gaasinta sidoo kale qalabkan wasaaradda arrimaha qoyska hadda ugu deeqay oo runtii ay hormuud ka tahay wasiirinta Gaandhi iyo agaasimi Cabdirashiid ayaa runtii hawl nagala hawl galay ardayda halka ka qalin jibsa runtii 13 arday baa ahayn dowrada yaala maanta dhamaan waxa la doonayaa in qof kasta xabadiisi uu qaato ku shaqo tago ku yacnaha noloshiisi uu ku dabaro dadkana waxa loo baahan yahay waalidiintana waxa looga baahan yahay hadii jeer qofkii halkan marka la keeno uu qofkii yacna dawo uu ka helo uu cunto fiican ka helo uu nadaafad ka helo waxa la doonayaa hadana waxbarasho ka helo waxbarashadii marka qofkii uu suuq u baxo waxa la doonayaa in qofkii gacanta aan laga qaadin oo waxa weeyaan hadii jeer la jiheeyo oo balwadii laga ilaaliyo oo saaxiibka xun ee marka hore uu la saaxiibka laga ilaaliyo oo hadii jeer magaran saayo qofkii dariiq toosan loo sameeyo taas horta kula dirdarmay waalinta hadii jeer inamada hadii jeer hor u qalin jibiyo iyo kuwa imi ka dhiganayaba iyagana waxa looga baahan yahay hadii meesha ay noqoto aad ku soo noqoto hadan aad ka baxdo hadan ku soo noqoto adigana waxa maad kororsan waalidkiina waxa uu maad kordhin marka waxa la rabaa iyagana hadii jeer dadkan idin daba socda iyo dhaqaatiirtan idin daba socoto iyo bulshadan idin daba socoto intaba waxa weeyaan hal hujeedo kaliya tii leeyin ujeedadaasina waxa weeyin in qofkan oo noqdo qof dadka lamida oo magaranaysay toosan oo ciibadeysanaya oo bilaabalwada oo shaqeysanaya qofka intaas uu balaga raba haduu qofku laakiin rabo qof yacna asaamileen iyo qaadir iyo jaad una laayo taas waxa noqonaysaa in hadii jeer qofkii aan gacanta laga qaadin marka runtii kulli xafladu kuma aanan tala gelin waxaan ugu talagalnay kaliya tan inaan gudoosino qalabkan oo ardaydi ka qalin jibisay waalidkood joogan iyaga laftoodina qayb kamid ay joogo waxaa laga yaabaa way naga daaheen oo naga raali ahaanaysa dhowr jeer baa loo yeeray waalidiinta inay qaataan alaabtan marka may suwoobin maantu ilaahay qadareen aanu siino taariikhda ay qalin jabiyeen may dhowin oo waxa weyn 24 bisha 7 baheed asoo boorkaad ku arkay saamba intaasoo dhan alaabtan uma raadinilay marka anagu markii aan gacanta ku soo dhignay si aan waxaan doonayna qof kasta wuxuu xaq u lahaa inuu qaato isaguna ku shaqeysto waalidiintana waxa la doonayaa hadii qalabkan marka la siiyo qalabkii meel la iska dhigo ama dib loo iibiyo waxa weeyaan ujeedadu taamaha waxa la doonayaa qofkii inuu waxbu bartay uu ku shaqeysan karaya waxbu ku qabsan karaya waxa la doonayaa marka in hadii jeer qalabka la inisiyeena aad noqotaan ujeedadu lagu tala galay hadafkii laga lahaa inaad filisaan oo ah in qofku ku shaqeystaa taasna insha Allah uga dalaynahay walad meesintii dhamaan.